بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته داود الكسر وهذا برنامج كورجيسدا أو تضبط كله هالجرعة كذا وطان شاشة كارسن تي في وضبط يوربحنا حيصة له ورجيسدا القرين وتضبط كان برنامج كذا تكون دون تانا وحكم ده ورجيس كحمر إياه وحو قري وربحين وعوان وقد جاي مدحوين حسن شيخ محمود وهيئة الدولة فري إن شقدوا ده هيوجب بديان أو عيان dhanka gurmadka abaaraha dalka oo xaaladda dalku haatan ay gaatay meel halis ah soo kale qodobada wargeysyada ay qoreen waxa kamid ah wargeyska xogaalaya waxa uu qoray warbixin uu ciwaan uga dhigay Mareykanka oo sheegay in dekada magaalada Berbera uu hub uga soo dago kooxda RSF ee ka dagaalanta wadanka Suudaan soo kale qodobada xisaale barnaamijkan ku hayno waxa qayb ka ah wargeyska Muqdisho Times ay waxa uu daabacay warbixin uu ciwaan uga dhigay madaxweyne Ruto oo ku dhawaaqay dib u furista xadka Mandera qodobadaas iyo kuwa kale oo wargeysyadu ay qoreenayaan barnaamijka idinku soo gudbin doona balse marka hore waa hagaag daawadayaal marka la soo noqdo wanaagsan aan ku bilownay barnaamijkeena wargeysyada iyo qodobkiisa ugu horeeya wargeyska xamar ayaa waxa uu qoray warbixin uu ciwaan uga dhigay madaxweyne xasan sheekh maxamuud oo hay'adaha dawladda faray inay awoodooda ugu badan u weeciyaan gurmadka abaaraha xilli dalkuna uu galay xaalad abaareed oo aad halis u ah madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya xasan sheekh maxamuud ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda abaaraha dalka xilli uu sheegay in dalku uu galay xaalad halis ah oo abaar ba'an ay dalka ku dhifatay waxaana uu faray dhammaanba hay'adaha dawladda in ay mudnaanta koowaad siiyaan gurmadka abaaraha madaxweynaha ayaa warbixin faahfaahsan waxa uu ka dhageystay oo ku saabsaneyd xaaladda abaaraha ee dalka howlwadeenada hay'adaha dawladda kuwaas oo soo bandhigay deegaanada ugu daran ee abaartu ay saameysay barakaca nabadguurka deegaanka iyo khasaaraha nafeed ee ka dhashay iyagoona tilmaamay inay abaartu gaartay heer halis ah oo laga cabsi qabo inay isu bedesho macluul madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayaa ugu baaqay dhammaan mas'uuliyiinta ganacsatada Soomaaliyeed hay'adaha samafalka iyo saaxiibada caalamka in loo midoobo gurmadka shacabka Soomaaliyeed ee wajahaya duruufaha nololeed ee ay sababtay abaarta dalka ku dhufatay si looga hortago saameynta bini'aadanimo ee ka dhalan karta dhanka kale madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayaa faray hay'adaha maaliyadda dalka in canshuuraha laga dhaafo deeqaha iyo dhammaan adeegyada loogu talagalay gurmadka abaaraha dalka ee soo gaaraya dalka si markaasi loo dedejiyo gaarsiinta gargaar bini'aadanimo shacabka tabaalaysan wargeyska xogaal ayaa waxa uu daabacay warbixin uu ciwaan uga dhigay Mareykanka oo sheegay in dekada Berbera uu hub uga soo dago kooxda RSF ee ka dagaalanta wadanka Suudaan waxaana wargeysku qormadiisa ku bilaabay gudoomiyaha guddiga arrimaha dibadda ee sanadka Mareykanka Jim Ridge ayaa waxa uu walaac xoogan ka muujiyay oo ku saabsan warbixino sheegaya gudaha Itoobiya in laga furay xarun tababar oo la xiriirinayo Imaaraadka Carabta taasi oo lagu tababarayo maleeshiyaadka kooxda fallaagada ee RSF ee ka dagaalanta wadanka Suudaan qoraal kooban oo ku daabacay bartiisa X ay waxa uu Jim uu ku sheegay in ay jiraan warbixino tilmaamaya in sahay iyo hub kooxda RSF oo loo marinayo dekada Berbera ee Somaliland arintaas oo uu ku tilmaamay tallaabo sii horin karta xaaladda amni iyo xasilooni darro ee gobolka waxaan ka walaacsanahay warbixinta ku saabsan xarun tababar oo la xiriirinayo Imaaraadka Carabta oo gudaha Itoobiya looga furay maleeshiyaadka xasuuqa ka geysanaya ee RSF iyadoo ay suurtagal tahay in wadooyinka sahayda ay sii marayaan ay yihiin Somaliland ayuu yiri Jim Ridge ayaa waxa uu intaasi ku daray tallaabooyinkan inay yihiin kuwo xaaladda sii murjinaya isla markaana ay noqon karaan sababo kale oo dheeraad ah oo Mareykanku uu aqoonsan karo kooxda RSF inay yihiin urur argagixiso oo shisheeye taas oo keeni doonta cawaaqib siyaasadeed iyo mid ciqaabeed hadalkan ayaa imaanaya xilli ay sii kordhayaan eedeymaha caalamiga ah ee loo jeedinayo RSF kuwaas oo la xiriirinayo xadgudubyo culus oo ka dhana xuquuqda aadanaha iyo falal xasuuqa oo ka dhacay Suudaan gaar ahaan gobolka Darfur ilaa iyo hadda ma jirto wax war oo rasmi ah oo ka soo baxay Somaliland Itoobiya iyo Imaaraadka Carabta oo si toos ah uga jawaabaya eedeymaha oo u jeediyay
gudoomiyaha guddiga arrimaha dibadda ee Senate. Wargeyska Muqdisho Times ayaa waxa uu qoray warbixin uu ciwaan uga dhigay madaxweyne Ruto oo ku dhawaaqay dib u furista xadka Mandera, waxaana qormada wargeyskan ay ku bilaabatay. Madaxweynaha waddanka Kenya William Ruto ayaa ku dhawaaqay go'aan muhiim ah oo lagu xoojinayo nolosha iyo dhaqaalaha bulshada ku dhaqan xadka u dhaxeeya Soomaaliya iyo Kenya, isagoo shaaciyay in bisha Abriil dib loo furi doono xadka Mandera. Madaxweyne William Ruto ayaa sheegay in talaabadan ay tahay mid dib loogu soo celinayo xiriirka bulsho iyo isku socodka ganacsi ee soo jireenkii ahaa ee u dhaxeeya dadka ku nool labada dhinac ee xadka. Qoraal uu baahiyay ayuu waxa uu ku adkeeyay muhiimadda ay arrintaasi u leedahay wada noolaanshiyaha iyo kobaca dhaqaalaha. Talaabadan ayaa ujeedkeedu ay tahay in dib loo soo celiyo xiriirka bulsho iyo socodka ganacsi ee ka dhaxeeya dadka walaalaha ah ee labada dhinac si loo xoojiyo barwaaqada wadajirka ah, ayuu yiri madaxweyne Ruto. Dib u furista xadka Mandera ayaa la filayaa inay saameyn togan ku yeelato ganacsiga xuduudaha, isku socodka dadka iyo xiriirka bulsho ee labada dal, gaar ahaan bulshada sida dhow isugu xiran ee ku nool gobolkaasi. Go'aankan ayaa imaanaya xilli dadaallo kala duwan ay socdaan oo lagu xoojinayo amniga, iskaashiga gobolka iyo fududeynta isu socodka ganacsiga Bariga Afrika. Dad badan oo ku dhaqan xadka ayaa muddooyinkii dambe wajahayay caqabado la xiriira xirnaanshiyaha xadka, taas oo saameysay dhaqaalaha iyo nolol maalmeedkooda. Agaag daawadayaal, qaybihii dambe ee barnaamijka wargeysyada isla soo gaarnay. Markan haddii aan eegno qodobka ugu dambeeya ee barnaamijkeena, wargeyska Xogaal ayaa waxa uu daabacay warbixin uu ciwaan uga dhigay sababahan awgood waxaa muhiim ah in maalin kasta aad cunto timir, waxaana warbixinta wargeyskan ay ku bilaabatay. Timirtu waxa ay ka mid tahay qudaarta nafaqada badan u leh jirka, waxaana ay leedahay faa'iidooyin caafimaad oo tiro badan. Qormadan oo aan ka soo xignay shabakadda Al Jazeera waxaanu ku soo bandhigaynaa sababahaasi caafimaadda. Timirtu waxay hodan ku tahay sonkorta, sidoo kalena waxaa ku jira maadooyinka potassium, phosphorus iyo magnesium. Waxaa kale oo ku badan fitamiinada A iyo B. boqolkii garaam ee kasta oo timirana waxaa ku jira 275 kalooriyo iyo 7.5 garaam oo gal ama nafaqo leh. Khubarada caafimaadka cuntadu waxa ay ku talinayaan in timirta lagu daro cuntooyinka maalinlaha ah, maadaama la og yahay in ay caafimaadka qofka aad ugu fiican tahay. Haweeneyda qoraalkan leh oo lagu magacaabo Christina ayaa warbixinteedan ku baahisay majalada Mia Revista oo ka soo baxda dalka Spain, waxayna ku sheegtay in muddo hadda laga joogo 6,000 oo sano ay beerista timirtu ay soo bilaabatay, iyadoo kasoo bilaabatay koonfur bari ee qaaradda Aasiya iyo waqooyiga Afrika, kadibna ay ku faaftay dalalka heerka cimiladoodu uu sareeyo. Timirtu waxa ay leedahay noocyo kala duwan oo tiro badan, kuwaas oo loo isticmaalo siyaabo kala duwan, oo xitaa ay ka mid tahay in noocyada qaar lagu daro cajiinka laga sameeyo qubuska ama keega. Faa'iidooyinka timirta waxaa ka mid ah: waxa ay la dagaalantaa calool istaaga. Timirtu waxa ay leedahay gan caloosha ka caawiya ka hortagga calool istaaga. Habka loo isticmaali karo marka calool istaaga ama caloosha lagu socodsiinayo waxaa ka mid ah in biyo lagu dhex rido oo habeenkii oo dhan lagu daayo, kadibna subaxa hore la cabo biyahaas iyo wixii haray ee timirtii milantay. Waxaa kaloo ka mid ah indhaha ayay u fiican tahay. Timirta waxaa ku jira fitamiin A oo wanaajiya aragga, isla markaana caawiya daaweynta indhabeelka habeenkii, ama waxa ay Soomaalidu u taqaano habeenada, oo ah cudur ku dhaca indhaha, marar badanna qofku inta uu yar yahay ku bilowda. Qofka habeenada lihi waxa uu si fiican wax u arki karaa maalinkii, laakiin habeenkii haddii aanu iftiin badani jirin waxaa ku adkaada aragga. Gaajada ayayna ilowsiisaa. Timirtu waxa ay naga caawisaa ka adkaanta gaajada, maadaama ay hodan ku tahay macmacaano badan oo jirku si fudud u nuugi karo. Waxa ay dhaqso u kaxaysaa gaajada, cunisteeduna waxa ay qofka dareensiisaa dhereg muddo dheer uusan cunto u baahan. Waxaa kaloo ka mid ah faa'iidooyinka timirta: il caruurtu ay tamar ka hesho. Timirtu waa il nafaqo oo u fiican caruurta, maadaama uu ku jiro xaddi aad u badan oo ah carbohydrates iyo sokor. Waxaa intaas sii dheer inay timirtu u fiican tahay dadka jimicsiga sameeya iyo ciyaartooyda,
maadaama ay ka caawinayso in qofku uu dhaqsi u soo ceshado tamarta iyo awooddii ka baxday. waxaa kaloo ka mid ah faa'iidooyinka uur caafimaad qaba. gabadhu muddada ay uurka leedahay waxaa u fiican inay isticmaasho timir maadaama ay u baahan tahay xaddi intii dabiiciga ka badan oo kalooriya ah. gabadha uurka lehi waxa ay timirta ka heshaa curyaal nafaqo oo muhiim u ah, fitamiino iyo macdano kale. waxaa kaloo ka mid ah lidka mariidka. caadi ahaan waxaa jirka mararka badan ku dhasha sun cilmigu u yaqaano mariid oo ka dhalata cuntooyinka uu qofku isticmaalo. suntaasi haddii ay jirka ku badatana waxa ay keentaa dhibaatooyin badan oo caafimaad. haddaba timirta waxaa ku jira maadooyin aada ula dagaalama mariidka. waxaa kaloo ka mid ah faa'iidooyinka caafimaad ee timirta. caafimaadka maskaxda ayay u wanaagsan tahay. cunista timirtu waxa ay wanaajisaa shaqada maskaxda, waxa ayna xoojisaa baraarugsanaanta maskaxda iyo dhugmadeeda. sidoo kale timirtu waxay daawo u tahay hurdo la-aanta. timirta waxaa ku jira asiidka amino ee loo yaqaano tryptophan oo dhiirigeliya samaysanka hormoonka melatonin oo ah hormoon ay soo saaraan qanjirada maskaxda ku yaala oo kaalin weyn ka qaata nidaamka heerarka iyo wareegyada kala duwan ee hurdada aadanaha. sidaas awgeed dadka qaarkood waxa ay hormoonkan ku tilmaamaan hormoonka hurdada. sidoo kale timirtu waxa ay yareysaa kolestaroolka dhibta leh. xaddiga badan ee ganka ku jira timirta awgeed waxa ay yareysaa heerka kolestaroolka dhiigga raaca. ugu dambeyntii talooyin muhiim ah oo ku saabsan timirta. timirtu si lamida cuntooyinka kale qaarkood waxay u baahan tahay hab gaar ah oo loo xadido, waxaana xeeldheerayaashu ay sheegeen in habka ugu fiican ee timirta lagu kaydsan karo uu yahay in lagu rido weel qallalan ama engegan oo daboolan oo aada u adag sida quraarad ama caag. kadib waxaa timirta lagu hayaa meel ka fog ilayska. habkaas ayaa ah sida ugu fiican ee muddo dheer lagu ilaalin karo tayada timirta. xilliga uu qofku ku jiro qorshaha cunto ee miisaanka uu ku dhimayo, waxaa waajib ah inuu qofku xaddi aada u yar oo timirta uu cuno maadaama kalooriyaha badan ee ku jira uu miisaanka kordhiyo ama inuu miisaanku dhaco uu caqabad ku noqonayo. timirtu uma fiicna dadka qaba xanuunka macaanka sababtuna waa xaddiga aadka u badan ee sokorta ku jirta ah, kaa oo sababi kara macaanka dhiigga oo kaca. sidaas awgeed waxaa muhiim ah in qofka macaanka lihi uu xaddi aada u yar oo cuno oo timirta ah. cunista timirtu waxa uu keeni karaa suuska ilkaha ku dhaca. sidaas awgeed waxaa waajib ah markasta oo aad timir cunto in si fiican loo nadiifiyo ilkaha. guud ahaan daawadayaal barnaamijka wargeysada jeclaan inta kusoo gabagabeeyay barnaamijkan mid lacayna intaa dib u kulmi doono toddobaadka xiga. waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.